gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland Cabdi Rashiid Riyaraa ayaa sheegay in 15ka bishan ay u sameeyaan degmo doorasho beddel dadkii ka soo guuray deegaanadii ay markii hore iska diiwaan geliyeen dhanka kale wuxuu sheegay in ay waraaqo cadeyn u sameeyaan dadkii ay ka lumeen kaararka isku diiwaan geliyeen sanadii 2016kii isagoo amuurahaasi ka hadlaya waxa ka mid ah hadaladiisi komishanka doorashooyinka qaranku sida loo socdo wuxuu soo kordhiyay adeeg runtii ah in dadka muddadii 16kii 2016kii ka dambeysay reer Soomaaliland ay guurguuray ee magaalooyinka u kala guuray in fursad la siiyo ay ku beddeshaan deegaankooda marka bisha 15kiiyada waxa la furi doonaa kaad beddelkii oo ah degmo ilaa degmo dadkii aanay ka khaldamin qofna degmada gudaheeda kama beddelan karo laakiin degmo ilaa degmo 23ka degmo ee dalka ayay u kala beddelan karaan waa inuu joogaa degmada uu runtii u beddelanayo sababtu waxa weeye annaga iyo ummada iyo ilaahayba qofku wuxuu sheegayaa inuu soo guuray oo ka soo guuray degmadii oo degmada degan yahay marka inuu degmada uu u beddelanayo joogo weeye goobta shaqadu ka socoto inuu tago oo uu yiraahdo goob heblaan doonaya kaarka in lay beddelo degmo heblo layga soo beddelo degmadan lay beddelo goobta nambarka ama magacaalina laygu qoro ayuu inanka ku odhanaya waxaa kaloo yeena jirta in dadka kaararku ka lumeen oo in badani ay kaararkoodii ka lumeen marka komishanku iyana wuxuu u sameeyey inay kaar beddel helaan oo shahaado ay ku codeeyaan la siiyo oo halkii kaarka u gelaysa iyaguna waxay caddaynayaan in kaarkii lumay siyaabo badan oo wax loo caddeeyaa jira marka ta ugu muhiimsan ee uu komishanku dee qaban karaa hadda gaari karaa waxa weeye inuu qofka deedhaar ku aamino oo qofkaas uu ku dhaarto inuu kaarkiisa lumay marka waa loo beddelayaa shuruudaha haddaba labadaba looga baahan yahay labada oo ah goobeddel oo ah degmo iyo degmo ama degmo ilaa degmo iyo kaarbeddel ah qof kaarkii ka lumay oo meeshiisii ama isla degmadiisii meesha ay ka taallo tegaya oo codsanaya in kaar la siiyo isagana loogu qori doono halkiisa haddaba shuruudaha laga doonayo labadaa qof waxay yihiin waa inuu joogaa degmada doorashada uu rabo inuu u beddesho waa inuu joogin tii uu ka soo guuray tii uu soo guuray uu joogo waa inuu tago xarunta ugu dhow ee shaqadaas ka socoto waa inuu soo qaato kaarkiisii hore si looga beddelo kaarkaas waa inuu buuxiyo foomka codsiga yaala goobta ee inamadu hayaan waa inuu caddeeyo sababta uu degmada cusub ugu soo guuray marka iyaduna waxa weeye intaasoo shuruudood waa laga rabaa inuu goobta la tago weeye shuruudaha looga baahan yahay qofka kaarku ka lumay waa inuu yimaado xarunta ugu dhow degmadiisa ee shaqadu ka socoto waa inuu buuxiyo foomka codsiga ee kaarkii ka lumay waa inuu ku dhaarto inuu kaarkaas ka lumay aanu haysan marka sidaa darteed waxaanu bulshada ku wargelinaynaa bisha 15keeda bishan labaad 15keeda inay ka bilaabmi doonto 120 goobood oo dalka ku yaala runtii markii hore waxay degmooyinka qura laga qabto laakiin komishanku markuu eegay baaxadda iyo dhulku intuu isu jirjiro tiradii waa la kordhiyey aad baa loo kordhiyey iyadoo xuduudaha weliba si gaara loo eegay marka 120 goobood bay ka qabsoomi doontaa muddada ay hawshaas soconayso waa 10 casho oo goob kasta ay oolayso iyo 4 casho dheeriya oo ay ooli doonto 6 caasimadood ama 6 degmo ee caasimadaha ku yaala marka sidaa ha loola socdo warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC Hargeysa anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu
مو استعماله سمتيل أنا قوين بدل ما سمتيل كهاد الكراه بل سيسوكو سيدا نصمين كرايا ورما هي رنميا ورنتي أفر لباتن كي ساعدد وحان كهاد لا لباكن إيشان بقول أوشيلين وبلاشي بشي أولونا وحان كهاد لا شان دولار وكليئة عادي ما هو محل مرور يقوشي قويدي فكر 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 بيسي shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC